بسم الله الرحمن الرحيم كسر هذا شبكة دسم كوردس واني وعد افتاح بلاهية كورس كيني برشدة أساسية تافه سكريبت عشر كين وحن كو قادن دونا موضوع على روحو دستركتشرين موضوع على سوق يبسما اري دستركتشرين يو اوبجكت دستركتشرين دستركتشرين محاية تاي هدبا وقاب فاري بولادا لوغو سارة اري يو اوبجكت اسكا اديكو او متقانا عن هول بدن كايقل حين اما عن اولي ويق استعمال حين تصليش نوينو جدنا يوحكو كل دويهين الاستراكشرين فانا حوصو داري ES5 حدين تصلي اغنو و array انو حيسنو conicity array of colors كلارا داسو كوكوبان red green تصليها brown حدان رمنو انو يوانو array index كوكوات حنسومين جنني console.log ايو ديه جنني ايو ديه جنني colors وعريقية angle bracket كبعدين احنا 0 0 غاس هو index كواد واح red نسكو صباحيا هادا دون سيد براون كاو كاو قدن بيانا احنا هنا سو سارتيد وعلا ايسا صدح ومرول ب 0 بكترين ايا نسكو صباحيا هادا نكون دون انا سيرا فوقو سي فيري اقوى اسان قريب فيري بولنا سانا نحيا let red واسان قريب علي هاي كواد ساسو سي وديا صراحه كوبي بلونا جرين هذا صدح او هري الربابه ساس دحيات والله ساسو سي وديا marka shaqo fara badan ayay iga galisa intaan doonay inaan sidan dhaqo mar walba oo hadaan rabar hadii na u yeelo ama blue ساسو kala ugu yeeliya blue halka ka soo baxaya ama green marka shaqadan oo dhan waa la fudeyay waxaan isticmaalnaa hadda ka badi structuring way halkan ku soo qorina حسنا بكس الستركتر وي مركز استعمال سيبنا هنا انت هم الكومنتين كرينا حالينا هاي let empty array وانا هو سينجريسيد colors سو هاكا نا الكلر هذا قشنا سامركا red blue green brown قاب كان وقاب كان انت بدنا كوار كيدو انتي فريم وكي دا سيدا رياكتي بيو جي اس وانا قاب كان مرو البلاديك سدو عصريقا مركا هذا سيدنا ركتيد وحال استعمالي على الستركتشرين وقاب في ريبولا دا لوغو ساريو ناريغا ام اوبجكتيغا سو هدين نرمنا هدين نو يرنو كونسول دوت لوغ كالاركي سيفو دي نو يركرا جرين هدين نحنو جرين بالغا سو بحايا كانت اكسس جرين بفور انشاليس اوكي انتا نان كالينو كان علا دين نو هستواتن سو جرين و سو بحايا هدان رمو براون نا براون ساسو يركرا سو waxyaabaha dheerta xakamid ah khasabaha ina qaabkan u qortida u qoray yihiin rb waa si soo gaabsan karta isagu ma eeganayo wax agan ku jira wuxuu eeganayaa indexka indexku waa maxan ku jira r r na waa red soo hadalada r u yarno okay b b waa hore u dhig dalgalay say u leeyahay waxaan leenahay br ka dhig waran waa b hore mesh ku jirtay red baa ku soo baxay hada br tiradna waxa ku soo baxaya brown hadaan ku soo daro kala kala sida yellow ka aan rabo ka boodi karaa tusaalada kugu horeeya waa red aan doonay blue ka boodo halka ayaan gelinaya hadaan rabo inaan blue ka boodo green ka qoro halka markaan geliyo hadaan rabo inaan ka boodo brown kana sidoo kale halka baa yellow ayaan gelinaya so hadii aan hadda u yeero yellow wuu soo baxaya sababta waxa mar walba wuxuu ka soo tirsan yahay indexka 0 1 2 3 4 5 okay so haddana rabin dhamaantood inaa tahdid oo labada ugu horeeya soo qaadatid oo ah red iyo blue oo kuwa kalena aad rabtid inaad soo gaabsatid waxaa isticmaal sahla saddex dot iyo rest inta hadhay weeye marka rest haddii aad eegno waxa ku jira maxaa ku jira rest waxa ku jira array ka kooban waa saddex waa green brown iyo yellow sababtoo ah labadana waynu sheegnay inta kana waxaanu soo qaadanay rest taasoo kale waxa ku fiican tahay marka array variable labada ku jiraan ama object aad haysatid soo hadaan rabo koowaad inaan yeelo rest 0 ayaan ahay waxa ku soo baxaya green hadaan kala wad rabo inaan yeelo waxa ku soo baxaya brown yellow baa leeyahay oo 0 bay ka bilaabataa mar walba so taasina waa qaabka loo isticmaalo destructuring using array marka array destructuring way okay waxaanu hadal eegi doonaa qaabka la dhaho object destructuring oo sida array oo kala mid ah object destructuring ayaan ahay object ayaan soo saarnaa let employee hal shaqaale ayaan tusaale ka dhigaynaa
xulee embarooyigu su'aalaha face name, waxaan u asan karaa abdi phone number, waxaan leenahay departmenti ama dib aynu soo qaadanaa dib, tusaale ahaan waa HR, saddexdaas aynu soo qaadanaa. Marka inagoo qaabkan isticmaalayna kuwan hore iga dhaliid si aan u helo space fiican, structuring qaabkee ugu samayn karaa. Before qaabka loo geli jiray waxaa ahayd inaad tahay console, markaa rabtay qofkan shaqaalaha inaad heshid phone-kiisa ama face name-kiisa, xadaysa employee dot inaad wuxuu waa objectkii face name. Inta markaa tiraahdid waxaa kuu soo baxaya cabdi, haddaad doonaysid department name dot dib ayaa leedahay, okay, waxaa kuu soo baxaya HR, saasoo kale ayaa u raadinaysa. Marka bal qaab kale oo isticmaalaya structuring weeye, waxaan leenahay let empty objectkii u asayn garee employee objectigeeni. So halkan waxaan gelinaa variable-deni first name, phone iyo department. So hadaan doonayo inaan console.log dhaho first name, waxaa kusoo baxaya qofka magaciisi. So hadaan rabo inaan u yeedho phone-ka, sidaan kan u yeedhaya. Waxyaabaha cajiibka la tahay waxaa kamid ah aad ku dooranaysay object structuring-ka. Hadda face name-kan oo kale markaad doonaysa inaad soo gaabsatid, calaamadan iyadoo index ma eegato objectiga waxay eeganaysaa key-gaas, eeganaysaa. So face name waxay leedahay laba dhibcood, name mar walba u yeedho face name waxay lamid. So hadda face name-ka hore waa laga soo guuray, hadda u yeedhid ma shaqaynayso sababtoo ah waxa u asayn garaystay name. So name ayaa isku bedelnaysaa. So name waa cabdi, meel walba waa ku aragtid dhibna waxaa leenahay department-iga dhig si aad u fahantid waxaan. So haddii aad department u yeedhid waayo dhibti kuma shaqaynayso, waxa usi asayn garaysay department. So taasina aad ayay muhiim u tahay markaad doonaysa inaad isticmaashid. Waxyaabaha kale aad isticmaali kartid waxaa kamid ah calaamadii la oran jiray rest, oo haddaan hadda ka tago tusaale face name-ka inta soo qaato keliya, inta kalena dhaho resti, oo aan restiga u yeedho object ayaa kuusoo baxaysa. Resti maxaa ku jira? Saddexdaas ku jira phone, department iyo HR. Hataa haddii aan kusoo biirino mid kale oo ah address, oo isaguna objectiya, maxaa soo baxaya? Address ayaa objecti, empty object ayaa soo baxay. So restigaas taa rabto inaan yeedhid dalaasa resti dot department oo ah deb. So waxaa kusoo baxay HR iyo address-kana, saasoo kale ugu yeedhi kartaa. Rest marka laga yimaado waxaa destructuring ku samayn kartaa nested objects. Hadda waa object employee, address-kan ayaa waxaa laba mid oo kale ku jira, waxaan dheeraahay tusaale ahaan street oo tusaale ahaan ay ku jirto kilometer 5 iyo village, okay. Saa markaan gelino hadda hadaynu eegno rest waxaa ku jira macal objectiga ayaa kusii jirta. So haddaynu rabno inaan destructuring kusii samayno address-ka, waxaan leenahay address laba dhibcood, labadii ayaa xisay gelinaysaa streetkii iyo village-kii. So hakadkiina u dhexaysa yahay lawin resti, hadir address-ka waa laga reeba. Marka haddaynu hadir u yeerno toos, waxaan ugu yeeri karnaa street, qofkan streetkiisa oo kilometer 5, village-kiisana u yeeri karnaa, miisan cajiib ahayn, okay, village-kiisana waa kaas waa hodan. So array destructuring waa soo kagusoo gudubnay object destructuring, qaabkaasoo kale u shaqeysaa. Keliya waxaa maskaxda ku haysaa object destructuring ma isticmaasho meesha uu ku jiro keygu, ee waxaa isticmaashaa nameska. Tusaale ahaan address karaaba waxaa ugu soo horeysiin karnaa nameka, marka sidii arrayska loo kala hormarinayay uma kala hormarsana, iyadoo waxaa isticmaashaa keygaas ay isticmaalaysaa. Hodan wuu ku shaqeynayaa. Haddaynu face name-kii oo ay name soo gaabsanay qornana wax weeye uu soo baxaya. Waxaan rajeynayaa inaad hadda ka bacdi haddaad koor ku aragtay destructuring-kaas aad fahantid, sidoo kale aad destructuring-kaaga adigu aad isticmaashid. Aad iyo aad ayuu mahadsan tihiin. Wabillaahi towfiiq.